ay maanta u soo baxeen intaas oo mutacallimiin ah oo digrii qaatay dhammaanteen hambalyo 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 halkan waxaan la xusay oo dhahay jaamacadaha kale madaxweyne muhammad inuu dhooyo waa rug jaamacadda adna maxaan iyada gaar uga dhigay jaamacadaha sodonka ku dhow ee soomaaliland ka dhisan waa jaamacadda bula ee madaxweyne ka tahay gabadh soomaaliland Good morning. Today is a very special day. My name is Edna Adan Ismail, and I have the privilege and the blessing to be the founder and the president of Edna Adan University in Hargeisa Somaliland. On the 11th day of October 2021, we will be graduating 341 students from the Edna University. Please join us in Somaliland.